حق علوس أولا جهة لما دحوين حسا شيق أو قوان علوس قاتي إن دادك شعبك لغارة رو حافظها دبدمس كأدوان بوق علوس وكتاقنا يمدحوين قورقور أو دحدحادين تي إساقا بحاي كدمركي وكوفا شلمي إسكو داي وكو دوني إن وكو كلبت بادي دادك دقان حافظها سئية دولادة هدبت طلابان نوعي أهيو قادي دونا مدحوين حسا شيق محاسا كجرا إن حل لبانكو هيبا دادك دقان دبدمس كأي كشقين أيان إن دادك سيلا رافو siyaasinta mucaaradka oo si adag uga jawaabay hadal shalay ka soo yareer ra'iisul wasaare Xamse oo ahaa in aan mar dambe lagu noqon doonin teendada afisiyooni isla markaana dawladdan ay ka qayb qaadan doonto oo ay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah iyo villa Soomaaliya oo wado qorshe u muuqda mid dhalanteed ah iyo kulan ka dhacay dalka Qatar oo lagu bahdilay Itoobiya si weyn loogu taageeray Soomaaliya qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybteenan daawada muuqaalkan like saar oo si share gareelana si wadaag saaxiibadaada kale aad baad u mahadsantiin kuna soo biiray buugeenan warqad prize aynu ku bilowno xogo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ka gaaray in dadka shacabka laga raar in dadka shacabka ah ee degan xaafadaha dabdamiska la raafo sida ay la socotaan ba wadooyinka la soo dhaafay buuq xoog leh ayaa ka tagnaa xaafada dabdamiska oo ay leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliya kuwaas oo dhowr jeer hore ku goodiyay in shacabka halkaasii ku dhaqan ay qaab xoog ah uga rari doonaan kadib markii dadkaasi ay diideen inay xaafadahaasi isaga guuraan. Haddaba 20-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Abriil ayay ahayd maalintii ugu darnayd markii ay isku goodiyeen labada dhinac waa dawladda iyo dadka shacabka ah balse markaas waxaa ku soo baxay madaxweynaha maamulka galmudug ee Qorqor qorqor ayaa hadda la sheegayaa in arintan uu isaga baxay kadib markii ku guul dareystay isku dayo uu ku doonayay inuu ku kala badbaadiyo dadka degan xaafadaas iyo dawladda qorqor waxa la sheegay in dawladda uu ku qancin waayay in ay iska dayso dadka shacabka ah ee ku dhaqan ee halkaasi waxaana dawladdu ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in dadkaas ay halkaasi sii deganaadaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dawladda oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu arintani si adag uga biyadiiday isla markaana uu sheegay inaysan ahayn wax markaasi la aqbali karo in dadkaas dawladdu ay ka rarweyso halkaas isagoo sheegay in dawladda warkeeda uu noqon doono mid aanba meel uu ka shaqeeyo aysan jirin qorqor ayaa hadda waxa uu ka shaqeynayaa in uu iska hor keeno oo uu soo fariisiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii guddiga ahaa ee ay soo xusheen dadka shacabka ah ee degan xaafada dabdamiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto dib ugu soo laabtay dalka ayaana la filayaa in uu kulamo la qaato dadkaasi guddiga ah kadibna natiijooyinka ka soo baxa wixii ka dambeeya ay dawladdu dadka halkaasi ka rari doonto inkastoo dadku aysan marnaba ku qanci karin in halkaasi laga raro iyagoo aan haysan wax beddela haddana waxaa suurtagal ah in dawladdu ay markaan gacmaha ka hadasho isla markaana gacmaha la iskula tago dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiin ku heyba dadka degan xaafada dabdamiska kuwaas oo iyagu ee qaybo ka mid a dhulkaasi la siiyey kana shaqaynaya sidii ay dadka halkaasi uga raafi lahaayeen qaarkood ayaa ka shaqaynaya isla markaana dawladda siinaya ee tallaabooyin ay markaasi ugu fasaxan yihiin in dadkaas qaab xooga looga raro halkaas haddii ay ka dhiga adeegaan awaamiirta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sheekada dabdamiska ayaa mar kale dib u soo cusboonaan doonta toddobaadyada soo aadan dhanka kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadal shalay ka soo yareeyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa shalay sheegay weliba si adag u sheegay in aanan dib dambe loogu laabanaynin teendada isla markaana dalka ay ka qaban doonaan doorasho qof iyo cod 2026 siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaarkood u soo jawaabay waxaana ka mid ah hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya waxa uu soo qaatay ereyo maldahan oo uu ku muujinayo in ra'iisul wasaaruhu uu yahay nin iska hadlay oo kale siyaasiyiin kale ayaa jira oo iyaguna arrintani ka soo hadlay iyagoo sheegay in filada aysan wax eeda lahayn isla markaana dawladdu aysan hadda markaasi ee u muuqanin ee mid ka shaqayn karta doorasho qof iyo cod tusaalooyin waxay u soo qaateen in ay jiraan isqabqabsiyo badan Puntland ay markaasi maqan tahay sidoo kale ay jiraan
ee buuqyo kale oo la xiriira arrimaha dastuurka taasina aysan suurtagal noqon karin in doorasho qofii codal qabto waxa sidoo kale jira in shabaab ay wali haystaan deegaano badan in Soomaaliland ay maqan tahay iyo qodobo kale laakiin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u muuqataa mid markaasi doonaysa in ay qabato doorasho ka duwan ee tii hore ee dadbareed balse doorashadaas ay noqon doonto mid iyada markaasi u danaysa amaba wax badan u qaban karta amaba ka shaqeyn karta in ay mar kale iyaga xukunka ku soo laabtaan si kastaba ha noqotee waxa dhawaanahan markaasi la filayaa sida ay u dhacaan doorashooyinka maamulada in looga tusaale qaato doorashada ay markaasi qaban doonto Villa Soomaaliya ee madaxtooyada dalka. Ugu dambeyntiina kulan ka dhacay dalka Qatar ayaa lagu bahdilay Ethiopia. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo wasiirka ka socday ee dalalka Yurub ayaa waxa markaasi lagu bahdilay Ethiopia. Ethiopia ayaa la sheegay inay ku gardarrotay Soomaaliya isla markaana ay ku xadgudubtay jiritaanka iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Wasiiradaas iyo sidoo kale kulankaas ayaa intaba waxaa lagu taageeray in ay tahay Soomaaliya dal madaxbanaan isla markaana aanan lagu xadgudbi karin. Soomaaliya ayaa helaysa taageero markaasi caalami ah oo aad u xoog badan. Gudahan intaas ayuu noogu dhahay warkeennii sidaas iyo nabad gelyo. Bishaaro muhiim ah. Ma la jeceshahay naftaada, caruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada. Sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxa kale oo Deeqsan ku haysa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 25 15 10 17 ama +21 21 28 33.